بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد المصطفى، صلى الله عليه وسلم على من بعد. ما أنت واحد شفنا مقاربة يقول رنتي وحان ما أنت بعض عافماتك سير السرقية هوسة بعض عافماتك علم الدينك رياشي وحقرت في الدمدة وحنكورة تشنية لر أي نوسو بيتي أوروكا ديغان عقاشي وكشف لي بيجهان أبوك الصومالي ذا وأنا أرى أنني ستبتي أو ديغان لدو ذا مركز تبع نقطة مركز تبع ديار وأيني كلكو عداريان درين أو كسميان درتان وهاي صدرة تتوجد بهاي وحلوة تلقاي جوبها مهم كشارع أيا لوغو تلقاي أما جوبها دنت جودة سيدة سكولة هديك كل جوبها عافيماتكا مساجد دا goobaha shaarca ee suuqyada ah ee maartay shaarca marka hadda waxaan intaasi aan u mahadcelinayaa dhalinyarada oo ka deegaan cagaarshe oo runtii khaasatan gobolada Soolsa iyo Cayna oo ilgaar ku hayo saxawiga uga shaqeynaya aad iyo aad baan u mahadcelinayaa dhalinyaradaasi dhirtii aanu soo gaaray aanu keenteena oo weli soo gaadhay haddana sidaa arkaysaa wadayaashii wax garadkii iyo culimadii iyo baadi caafimaadka iyo baadi waxbarashada oo heerar kala duwan isugu jirta ayaa ku wareejinaya si ay markaasi ugu taagaan waan ka gudoonay dirtii soo gaarsiiyey sidoo watani waan soo dhiibeen inuu ka dagaan cagaarshe waxaan ku beeri doonaa dugsiyada sare hoose dhexe iyo meelaha muhiimka ee dadweynaha aad baan uga mahadcelinayaa wadullahi tuse waxaan ugu gudoonay sidoo waxay xiisay intaan ku soo qaaday ururka dagaal cagaarshe oo in dagaalka lagu gooyo meelaha arrimaha bulshada oo dhan waxaan ka beeri doonaa masajaama caweyda degmada iskoolaadka dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose dhexe iyo dhammaan meelaha goobaha caafimaadka aad iyo aad umahadsan ururkaasi iyo sekriya wadani oo soo gaarsiiyeyba aad baan umahadsan dhe jasaakumullah khayr soo uu noola taagan yahay ninka la yidhaahdo sekriya qaadiise hawshan waxa weeye raanti dareenta ah buu noo keenay waxaan ku beerannaa meel kasta oo u baahataa ama ha noqoto meelaha shaaraciyada ama ha noqoto meelaha dugsiyada ama caafimaadada wuxuu kaloo had iyo goor raanti u taagan yahay inuu had iyo goor uu ka shaqeeyo deegaanka waxaan ogeynay mudada raanti iyadana sidii waxa weeye uu isugu xilqaamay barnaamijkii solar systemka ama leerarka aad iyo aad baan raantan raantan ugu hambalyeynanaa waxaan leenahay yani halka ka sii wad aad iyo aad u dadaalayaa waxaanu kaloo aanu yani maaragtay aanu mahadnaqanaa ururka deegaan cagaarshe oo ka dhisan waxuu ku dhisan deegaanada soomaaliya dhamma ku dhisan yahay ururkaan waxa weeyaan raanti waxay sameeyeen dhir waxaanu halka ku haynaa dhamas bahasha la yihahdo xamar moringa olivera iyo waxyaaba la mid ah marka aad iyo aad baan u salaamay dhammaan waa salaamayaa iskulacan suuiyo halkaa salaamaysa salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ilaahay baa maad iskale waxaan u mahad celinaynaa ururka deegaan cagaarshe oo na soo gaarsiiyey dhirtan quruxda iyo manaaficda badan baleh na soo gaarsiiyey aad baan ugu mahad celinaynaa waxaan kaloo u mahad celinaa sekriya wadane sekriya maxamed ciise oo na soo gaarsiiyey dhirtan iyadaa na soo gaarsiiyey waa isagana u mahad celinaynaa intaa kadib dhirtan na soo gaadhay waxaanu ku beeri doonaa haddii allaydmo meelihii loogu talagalay oo ah meelaha arrimaha bulshada sida istaamaca oo kale sida dugsiga hoose dhexe dugsiga sare iyo meelaha walidka ayaanu ku beeri doonaa haddii allaydmo iyo meelaha ku haboon baanu ku beeri doonaa haddii allaydmo intaasaan kusoo dhaweynayaa waana u mahad celinaynaa kuwii noo soo dhiibay mar labaad iyo mar saddexaadba ururka arka qarta iyo inta nala joogtaba salaanta islaanka ayaan ku salaamaynaa anoo ah maamulaha dugsiga hoose dhexe waxa waxaysan aadan waxa weeyaan ururkan isa soo xilqaamay horena noogu keenay dhirayn hore oo aan maxay haytay aad iyo aad deegaanka oo dhan looga sameeyey laguna beertay guryaha iyo maxay haytay goobaha arrimaha bulshadu ka socdaanba haddeerna waanu ka gudoonay sekriya wadani oo noo keenayna waanu mahad celinaynaa iyagana aad baan ugu mahad celinaynaa waana salaamaynaa boqolkiiba boqol assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu halkaa dadaalkiinna ka sii wata bahda caafimaadka ayaan haddana ku wareejinayaa aad bay umahadsanaysa soo gaarsiiyey dhirtan horana mar hore keenay
ما تقدر تمسك جدا انت اللي بيجي يطلع من الغرفه يبقى عارف شيء